kana bisa satu semela sok masyaallah ya satu semela sok wa kasa entana su bizinya wa intus dona min bilaw la damat la sok insyaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lamanti wa in salami saudanti so dawad um muhammad channel wa idin kaga mahad elna al su shadina dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa dadka horena waa ummahad celina kulligiin xaafidullah maanta waxaan rabaa inaan biisa yar aan sameeyo biyo qandac ah waaye ya biyo qandac ah waaye waa taasa waatana yeast waaye kiciso waaye ya insha allah waa ka sal qaado insha allah waa taasa wax yar oo saliid ah laba qaado camal ah intaan intay noo qabta sameeheena waxyaroo cusba ah waa in tusiha sida aan ugu daro wax badan ma la rabo wax yar salt intay oolaysa sorry salt waaye insha allah marka inta aan ku shubayno waa afkaarana intay noqoto waa cabiraa qorto cabir waaye blain flower waaye insha allah blainkaa ku fiican marka waan soo cabiraa soo walaaq inaa la labto ama walaaqdo ama ya insha allah hadhow haddii kale meeshii laba qaad ahayd saddex ay noqonay haddii aadan la labin ama walaaqin waa kana kaas cusbada yar iyadaa kugu dareynaa intii oo noola ekaato bakteriyas biyaha ah oo bur ahaan ku sameyheenaa marka waxay u baahan tahay bur kale waa ujeediin inay jilaac tahay marka insha allah sidii oo kale sidii oo kale kanka haafaa sameyheena haaf insha allah gacanta lalgilaa insha allah waa kana inaad si fiican u walaaqdo waaye oo isdhedhex geliso ya aad isu dhedhex geliso insha allah markaasiitana insha allah si fiican u walaaqa mida kale bakeri iyo bar iyo laba bakeri macnaha biyaha haddaa meesha ku shubto yoona jilaa yoona adeeg kaa naqanin jilaacna kaa naqanin saas camal inuu kaa noqdo waa ya waxaan qiyaas waaye marka burka adiga ishaada dabarac insha allah iyo maskaxdaada ya
Masya Allah. Minta aku berminumnya. Di ilahi hirau. Bakas. Hawak. Cep basal ehwai. Onion. Ya. For tomato jiri wai. I half basal ah. Gugui intas. Waxaan kala inaan wax yar aan biyo ku soo kariyo aan rabaa spicy hot dog ya saddex xabo afar xabo biyo ku soo karkarina insha Allah wixii kale waa isku soo noqonayna hadii Ilaahay yiraahdo hot dog bad halaal waa halaal insha Allah hawaatana chop tomato waa xogaa chop tomato ah labadan xabo oo tuun ahna waa ku dara waa shiida marka ya aada soo shiida tu garlic aan ku daray chop tomato insha Allah ha waa kana waa boil grey 10 to 15 minutes ya boil it dry masha Allah waa kana waa boil waa karkariye 5 ilaa 10 ilaa 5 iyo 10 daqiiqo ya masha Allah ها وحيروا السليدة مريض كما تعرفونا إن شاء الله هذا هكنا هاو جيدين إن شاء الله مركا وحيروا بورا انتو اسف يعني اسكو دح جلي يا فبعدنا وربع كفيد إن شاء الله طعم كان ربع إيمان صغير يا رب وانتو صاصي ذكا لعن سمع هذا تنا إن شاء الله سأنا أكسوه وعكاسا كسير أسوغينا هذا وحير أسوغينا هدي إلهي جراه صاصي waa kana kaasa ku hoola intaas jiis ah waa kana maashaa waa kana yaanyadan waa marina ah taas waa ku dhameeyay kan jiiski waay jiis cheddar jiis ya waa intu saahatan taasa waa ku dhameeyay sweet corn ya ama galley hot dog waa ya masya Allah qofba waxay ku jeceshahay wax alla waxaa ku jeceshahay haddaa rabtid jiis keligiisaa ka sameeye haddaa rabtid waa kana onion
tomato jeri tomato way ani tomato ahaysatid maasha allah waa kan mixed peppers barbarooni isku tartar ah kan qudaar aa laga sameeyey ciyaalka qaarkood jiis keligiisay jecel yihiin nin walba siduu jecel yahaa loo raaco ya insha allah kan marka waa kana isto aan korka uga sii daraa cheddar jiis waay insha allah lagama xasdaayo haa waa kana maasha allah ya 20 minutes 180 20 to 25 minutes boqol iyo sideetan labaatan ilaa labaatan iyo shan haa waa kana biisaha maasha allah waa bislaaday 15 daqiiqo la u baahan yahay 15 minutes 20 maya yaahay haa waa kana ya maasha allah waa taasa xaggan intan waa ujeedin maasha allah haddaad jeclaateen like saara commenti kasoo qayb gala sheer sameeya kulligiin xafidullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah